ciidan keenna maxaan ku dhahay ilaalada xeebaha oo farabadan oo hubka yar yarana uu qabtay laashas loogu soo tala galay in xeebaha Soomaaliland lagaga hawlgalo oo qaarkood raggii loo soo dhiibay in lagu daba jiro oo laba ana way qabteen annagu waxaanu nahay maxaan ku dhahay Soomaaliland babalmada marka laga soo bilaabo ilaa 850 kilometer maxaan ku dhahay waxaanu nahay dawladda mas'uuliyadda badda gacanka cadmeed leh ee gaadiidka adduunyada isaga gooshaana u maro sida ajligeed waxaanu anagu leenahay marka la'aantayo mas'uuliyadda cid kale ma qaadan karto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa ka hadlay arrimaha badda cas iyo gacanka cadmeed wasiirka oo faahfaahin dheeraad ah iyo sidoo kale xaaladda soo cusboonaatay ee gacanka cadmeed si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu yiri badda yamana waa la isku khaldaayaa waa badda cas iyo gacanka cadmeed kan la yiraahdo Gulf of Aden iyo badda cas oo ku dhamaata meesha la yiraahdo Bab el-Mandab ilaa iyo sagaashanaadkii sida aynu ka warqabno waxa ka socday xiisad fara badan oo aan badda cas iyo gacanka cadmeed qura ku xidhnayna ilaa iyo badweynta Indian Ocean-ka ku xidhan oo ay ka dhaceen burcad badeedyo fara badan waa diyaduyo dhammi ka qaylisay oo boqolaal ah maxaan ku dhahday ayaa ka dhacay inaka badda intaynu mas-uuliyadeeda leenahay oo marka balliceeda bare iyo galbeed laga dhigo gacanka cadmeed xadkeenna iyo xadka Jabuuti halka looga ilowyo cadda agteeda uu iska galo ilaa iyo meesha laga yiraahdo qow 850 kilometer ayaynu badda leenahay xuduuddeeda xeebta badda intaa leeg inaka wax dhib ah oo ka dhacday ma jirto baddeenna marka inaku aynu ku beeganahay inaka iyo cadan iyo khaliijka kale inoo dhexaysana waa gacanka iyo badda 80% ay maraan gaadiidka ganacsiga badda ee maraakiibta ee adduunyada Yurub Afrikada Koonfureed Afrikada Bari Asia ay isaga gooshaan 80% halkaasay maraan innaka inta badeenna ah maxaan ku dhahday mas-uuliyadda waynu ka soo baxnay wax dhibihiina kama dhicin hase ahaatee maadaama muddo dhowra buuqyada iyo qayloyinka caynkaasi ay ka jiraan dowladaha xagga koonfurta iyo xagga waqooyiga badda aan cas reer siiga iyo gacanka cadmeed deegaanka ka wada ah ee khaliijka carabta iyo maxaan ku dhahday dalalka maxaan ku dhahday afrika badda cas marka laga soo bilaabo waxay muddadan wadeen muddo dhowra wadeen in ay sameeyaan gole loo yaqaano inuu ka hawlgalo ama uu ka hadlo maxaan ku dhahday badda cas iyo gacanka cadmeed saynu ka warqabno golahaas inanku kama mid nihin mana nihin dowlad la aqoonsan yahay laakiin waxaynu nahay cid la owner ah hantida hantila ah ayaynu nahay inaynu jaar ka nahay badda dhisaniska ugu dheer inaynu maxaan ku dhahday aynu leenahay xeebteeda sida ajligeed iyada xilal waqtiyo fara badan baan la xidhiidhnay dowladda Soomaaliland oo aan leenahay annagu waxaanu nahay maxaan ku dhahday Soomaaliland babalmada marka laga soo bilaabo ilaa 850 kilometer maxaan ku dhahday waxaanu nahay dawladda mas'uuliyadda badda gacanka cadmeed leh ee gaadiidka adduunyada isaga gooshaana u maro sida ajligeed waxaanu anagu leenahay marka la'aantayo mas'uuliyadda cid kale ma qaadan karto weli waanu isku dhex jirnaayo arrinta dowladda Soomaaliland oo ay ka shaqeynaysa hadda imika intii dhibaatada cusub ay ka dhacday waxaanu ka sii daynay maxaan ku dhahay
ورسحافدات كاسا ورسارة الداخل قانو قو انسيد دايه يدو دعدوني كاسنا عن رفرقرين انو عن عسكان انو يبحان كده هداي اللي بتكترتا مستقبل كدو نوحان كده دالينا إني سمالي لان قيب كان نقطة قلحاس مسؤولية دمحان كده هداي هوشنا إلا دهينا aan hadeen noqoto ciidankeena ilaalada xeebaha iyo hadeen noqoto ciidankeena booliska iyo hadeen noqoto ciidankeena qaranka meelaha qaar kood ka kaalmeeya qayb aanu ka qaadanayna dhacdooyinkan maxan ku dhahday sida ugu hawsha badan ay ugu dadaalka badan ayaynu maxan ku dhahday ku dadaalayna mas'uuliyad xeebeedkeena iyo badeedkeena labadaba inaanu qayb ka qaadano inaan arrimahan isbeddelka aynu qayb ka qaadano xidhiidhada dowladaha qaarkood ina socdaana maxaan ku dhahday way jirtaa horta iminka dawal iska kaashanaa dowladda jabuuti oo aynu jaar nahay ciidan badeedkeeda iyo ciidankeena ilaalada xeebaha tababarana way wada qaataan waanaan iska kaashanaa qaarkood ha waanu ka helaa war waan ka helaa waanu kala helaa baaqa iyagana wuxuu daba socday baaqa iyaguna sii jeediyeen maxaan ku dhahday dowladaha khaliijka oo iyaguna ka hadlay arintan sida dici taraafkeena aynu weli gacanta uga haynaaba aynu kana gacanta uga haynaynaa qaarkood fara badan oo waxba aanaan iminka doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana meel fiican bay noo maraysa horta badda somalilan oo badiyaaba waxa ay ku beegan tahay gacankan la yidhahda gacanka cadmeed inta mas-uuliyaddan xeebta iyo badda inta aynu leenahay waa gacanka cadmeed waana warkaygii waxaan iga sheegayo waxaa halkaa maraa waa gaadiidka ugu badan ee badda ee adduunyada isaga goosha yurub ilaa iyo eeshiyada fog ilaa iyo afrika intaba waana waxaa ku dhex jiraa ama dowladaha xagga koonfurta ka xigta oo aynu inagu ka mid nahay iyo dowladaha xagga waqooyiga ka xiga ee khaliijka carabta ee yemanta ay ka mid tahay meelo fara badan baa dagaalla ka socdaa sida khaliijka oo kale cadan oo kale yeman oo kale meelo fara badan oo soomaaliya ay ka mid tahay baa xeebaheedu maxaan ku dhahday ay cidlo yihiinoo kuwii burcad badeedku ay deganaayeen ee ka howlgelayeen ay tahay duruufta horta ku dega gadaaman inaka iyo dowladaha kaleba horta taasaa ka mid oo waa number one waa number two ciidankeena maxaan ku dhahday ilaalada xeebaha oo ilaa iyo intii somalilan ay jirtay dhowr iyo sagaashanadii la aasaasay aada iyo aada wuxuu ugu dadaalaa inuu ilaaliyo xeebaheena inta mas-uuliyaddeenu ay tahay hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay laashas loogu soo talagalay in xeebaha somalilan lagaga howlgalo oo qaarkood raggii loo soo dhiibay ina lagu daba jiro oo laba ana way qabteen weliba la filayo dadkaa loo soo dhiibay in ay yihiin dad lagu tilmaami karo dad yowga maxaan ku dhahday arintay burcad badeedka ama argagixisada intaba ah ayana maxaan ku dhahday way qabteen oo hadda way hayaan doonyo fara badan na xiliyo fara badan waa ay qabteen oo maxaan ku dhahday qoladan waxay ka ilaaliyaan waxay ilaaliyaan kalluumeysiga sharci darada ah waxay ilaaliyaan waxa la yidhaahdo human trafficking dadkan la dhoofinayo ee sharci darada ah baddeena iminka kaas waa laga dhammaystirayo hadda ma maraan waxay naga maraan xagga puntlandi bay maraan dadka noocaasihi aada iyo aada bay u dadaalaan waxaan qiyaasaya isleeyahay awooddooda awood ka badan bay isticmaalaan ciidankeena ilaalada xeebaha waynu la kaashanaa dowladahan midowda yurubna waynu la kaashanaa iyaga iyo howlahooda hadda waxaan rajaynaynaa in maxaan ku dhahday berbera aan ka dhisno bartalis aada iyo aada u ballaaran oo raadaarada casrigiihina ay yaaleen oo xeebtan oo dhan laga ilaaliyo ayaan hadda heshiiskeedii la galay oo iminka maxaan ku dhahday si dhaqsaa loo sameynayo howl ku filan bay qabtaan waxaynu noo baahannahay dee inaynu sii kordhino oo qalab hadday qalabka tahay iyo hadday tababarada tahay iyo hadii ay howlaha kale tahay
أرتأرنت هس دولة الصومالية مدة دورة بالصومالي لاند اللفتي ده بس شيء جنس. مركب حنو ملين هدا ولا جسوا قطبي. حل جد دولة الصومالية أيوة شيء جنسي أما حدودها جودة هان الصومالي لاند. أما محنكو لهداية بدع عسل بدع بقى. أما مرك قاركو دون سينا الدولة كعرب تكاد على عصام. حولها النوف هي إن خصدة دلقة بحية مقدشة أنت هو اللي قصو قدبي هذا يمكن كسميان وحبوه قم فايدان دولة الصومال اللي نوي كاق كلا هذا شاعد والبا إن أيده تاي دولة كتشر الصومال اللي حدوده دميلها إمراني هل كيهين نوي تلمامان أنت سبحان ملنا يا إمكا سعادي بيد دولة ده أدنك هذا يخير يوروبيا مريكان يا أفريكا iyo dawladaha khaliijka iyo dawladaha eeshiya qaar kood ahna inuu wakiil ku leenahay Soomaaliland waxay wala isticmaalaan sidii iyadu ay dalka Soomaaliland dawladda maanta jirta ay ka talin horta arintan marka horeba waxa loo joojiyay oo cunna qabateento ay u saaray dalka Soomaaliland loo oran jiray nidaamka dawlad la'aanta ee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwan ee hubaysan ay kamid yihiin ururada al-shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyay in aanay maxaa u fasaxnaanin in ay hoos adduunyada ka helaan hadii ay in dib u eegno taariikhda 2022-kii xoogii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya eeriyada Bakool eriyada xudun iyo bayda baxadka ka soo horjeeday Itoobiya ay la leedahay bay ka galeen muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan dhaliyay ba ka socday waxa maxaan ku dhahday xaqiiqo ah oo cadaana Soomaaliland oo u sheegtay jamciidda qurmaha ka dhaxaysa golaha amniga oo u sheegtay dawladaha veto power kale ee golaha ka taliyana way gaarsiisay wasiirkeena kharajiga qoraalka gudbiyay arintaas no golaha wasiiraduna go'aankaas uu ka qaatay in hasaahate waxa marxaati madoon ah in ay arintaas khatar nabadgelyo ku keenayso mandaqada geeska afrika ay ku noolahay dawladaha ay jaarka Soomaaliya yihiin inaka oo Soomaaliland iyo dawladaha ay jaarka la nahay intaba horta marka ugu horeysa waxa la yiraahdaa biyuhu marka roobku do'o biyuhu waxay raacaan oo socdaan meelba meeshi ka gudantahay marka masiibooyinkan dagaalada ah ee ehliga ah kala diitalisyaasha argagixisooyinka dalalka ay ka dhacaan barakacba ka dhaca inaka boo inagu soo martay dawladda u dambeysay kala diitaliska ee Soomaaliya ka talin jirtay dadka Soomaaliyeed oo ay Soomaaliland ugu badan tahay barakac fara badan ba ka dhacayo haday Eeshiya tahay haday Afrika tahay iyo haday ay Yurub tahay haday Mareykan tahay ba ay galeen meelaha dadkaasi ay galayeen waxay ahayd meelaha isleeyin nabadgelyo iyo nidaam dawladeed oo amniga ba ka jira bal marka ugu horeysa dawadabo mantaqadan waxa lagu tiriyaa Soomaaliland dawladda ugu amniga roon la in ay tahay dadkaasi marka amniga soo raaceen oo ay noo imanayaan ee dawladda Soomaaliland hawe jirtaa hay'ado wax siyaasi way jiraan hay'ada xiriirka ay Soomaaliland ka wada leeyihiin way jirtaa waxa kamida hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR ka leedahay ayay dawladda Soomaaliland leedahay hay'ad inoo gaaro inaka inoo qaabilsano barakacyaasha leedahayna way jirtaa marka arinta tirakoobkooda qaabkooda maamulka kaamamkooda waxyaalaha noocaas way ka jiraano waxa noo socda wali heshiisadaas socda iyo wada hadalka waxaan filaynaa markaa dhawaantan inaan isla gaari doono nooc min maxaanku dhahday heshiis lagu maamulo maxaanku dhahday dadka qaxootiga ah haddii aynu qaarkood waynu islaafinaa oo meelay codsadaan aynu isu dhaafino meelaha waynu sii daynaa marka kaasa lagu maamuli doono heshiisada marka aynu wada galo aan isla meel dhigno waliba isra gorgortankeedii iyo isla fahamkeedii baa ilaa iyo imika hay'adda inoo qaabilsan wasaaradda kharajiga wasaaradda daakhiliga ay wax ka soo galaan arrimahan ayaynu wadnaa
أرجيني إن دوان تنيني نسل راد ما حتى لا يم كوي السودان يمن أو كلا حوج بيوجا السودان سوريا أو كلا حوج بيوجا السودان ربي لا أحمد يري سي بي تي في هرجيزة ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121